maaha wax weey odayada ruuxay maskaxdu ka xumaatayna kaani ina bihi loo aanaynay maaha ah ina abti soo dhawo waraan ugu deeyna abtiday baan amaanaya malac bay guleeyd ina kaan haduu reer abti leeyahay ina abtidi waa roodo aad futada garaaba ka soo jeedo futada waa titri habar jalaba deegan maaha waa marti hargeysay ku tahay taasa uu ina abti aniga ina abtiday waa Afrika caawinaysa gabadha harti abaybay ii hiliyay markuu reer abtigay ka dhigay harti naalaa waalidkiin ku alle kulligii xanuun daarood baa qabtaan daarood ilaahay qalbiga haydin ka reebo daarood injaas lush waranaga habar jaladii wax iska celin jirtayna habar jaladii wax diidi jirtayna habar jaladii wax yeli jirtayna in gumeedii in gumeed ku dhalay ayda ya caay marka la isqabsana fadalkooda laga yaaba ka barista dadka oo dadkan wada dhashay isku noosha ka daaya dibka iyo qaska ku haysan ka daay ha sawi anuu imka hadaan xilibaanada inanta amaano aanu maftigana ilaahay sharfay ee sharfoon ee aqalka baarlamaanka ee adduunka looga taliyo ee maxaa la yiraahdaa White House ha sara halgan maxay qabatay halkeeba waar anagu kiitaar uma baahnin iyo waruuxa uma baahna kiitaar iyo heestoon uma baahna waxaan u baahnay walaahi landeeran ay bilaahi talaa imkada hadaan lambarkeeda soo la hadaan oranayaa inabti laba diyaaradood ii soo keeyo B-52 ya iyo markab aan dul mariyo Justin meel aan toban warshaad ilaalisa kood saad ilaalisa niyo taarood baa hoonku idinkaga dhigay taarood baa nanceb taarood baa nu aragnay taarood baa ya war daaroodna ina ma dhamaca hawiyana ina ma dhamaca soomaalina ina ma dhamaca labada asaas qaahee sidii rooba magaanbi waanu soo halgannay beenta la taagin aan meel u socon baa dadka inagu diraaya dadkeenna aan la noolaanoo dhaqanno ha maxaabiisaana ha laysu sii daay ilhaan waxaan leenahay in abti ka shaqeeya dadka maxaabiisaha sidii laysugu sii deyn lahaa ka shaqeeya afrika sidii deynta waxa weeye looga cafin lahaa ka shaqeeya in abti weliba soo caawi kuwa kan cidlada iska taagano haad aqoonsaba adigu waxaani dabayn uu seeni karaa indhaha biijadaale laftigooda in abti aqoonso hay islaanta yareed inagu tidhi tidhi waxaan ahay wasiirka xanaanada xoolaha we will see you naga selection she was there naga selection now she was new parliamentary and where you are waa islaanta inagu tidhi xanaanada xoolahaan haystaa ee galeydhka jabay badbaadin karay weyda galeydhka dhintay bal daldan oo la yidhi 2-3 sannadood buu dowladda haabaa la yidhi fitnaarigeedii kalaydh baa jabayo kartoon baa lagu duuduubayo markii dambena jawaan baa afka lagaga xidhayo kalaydhkiiba waa dhinta kan imaajin country half independent 32 years they can't save only one fucking falco they can't save no have a fucking emergency veterinary at least emergency human they don't have it marka maxaynu ka shaqeynaynaa marka war dadka yaan la dhibin waray ahooy dadka yaan lagu ciyaarno ciyaarta halka dayda dadka waray ahooy dambiilayaashiina ka daaya dadka iyo dalka ciyaarta way idin ognahay idinku inaad dambiilayaartiin atiin dambiilayaashi dadka Soomaaliyeed dambiga ka galinaatiin halka dayda dadka dhibaatada halka dayda 2-3 sannadood baynu dalahayno gorgor jabay baynu daaweyn kari weynay oo dhintay ha waa walina way hadlaysaa waxay ku leedahay waxaan haystaa xanaanada xoolaha we last time we have in Teneri one gorgor has broken the leg then Somaliland veterinary they try help him they close one carton and like Chowan because he don't find oxygen and we don't have a real gas to be help him and gorgor is died ah wado waxa saatin aydan ogeyn waxa ka adunka saa u nooshin mawdin ah lamgii raayay intrida siraayay dhisay baa
السنة بكل ومن ساق ورنا سلاميان ورسم بضعنا قبرنا ها لاميان قبرت المعيد ملامي وانا ورستم بضي دي بين تنجيب ستين حوي استعلن كتشي دي ضد كبدنا دي بسين دام رمال لومر مارسن ما نقل لامي ورستم لامي ملعقي وبا انو سوكا صدر ضدتين حقا عدتك كنتين لعبت تنا بو بسانة عرورت عرورت وردو قرونو دا ايبن سانة ايبسان سانة مانا هين لعبتو ملك العق كان يدرك تكد يدي بقى يبسينا مقصاص تاني ضدكو ينتاني قد ما يدن كلا صاكعين لا يرو لا ميرنشو أمر مريع ما نقال بحنا قبطين لولك يجي بقى نقدل يبسينا نقو كنور إلهي نقو أبوري فنقدل يبسينا محبا نقو قبطين أنا حقا سكرق سنقار وحنا قبطين يا قوة قوة مكوة وحو قبطين ها لاكتا نوصو قد حقا تكنتين بيحو وارادي بقى ضدك ينتي بيروهو دي هاستحوك وهاستا حسكك هاي دقن وحقبطي توغيو توغنا هذا دادكي دنتي عثمان دعسي اقومي هبا لغاك انكر لاي لوكو دي مرسال الله قرنكا وحقبت قرنكا وحقبت واكي الهان عمر با قرنكا وحقبان السيمك القبلة سيوي ها وحالين هاي حلبانة دا الهان دير الهان try to see our situation and we need help how you might grow up with economic and financial, how you might better our territory. In a look here, Nabatgilir Noga Aborto, Marashak Iso, Tembiliash, Sidam Hussein Boal, Abtoel, Dildrem Heineken, you lose some Mosabi. What then Bilaliwe? Sidet Kumoko for Hirsimal Lanabi Dream. Had the Udam by a criminal worker, I say, how are you? dad gaar ah oo bartilmaameed sidii dambiyeyaasha adduunku qabqabanay anigu waan la yaabanaa still I never understand international tribunal ka coachku waxa dambiyeyaasha uu qabqabanay la sidii siman loogu qabqabanay warninkii habar yunis iyo habar jale madax ay suugiliyay waxa weeye 2000 ninka ka dili warninkii Soomaaliland iyo waxa weeye beesha madax ay suugiliyay 8000 nin dili warninkii maanta waxa weeye waxa ay dagaal arkina sameeyay سيدي ابو ينوغو لحرق وذا سولي نوغو لحقاطها هاي تايتاني هاي اللو هالقم إني دادك اللايان والله سكدر دادك والله اللاي اللو ما هالقم وادن بيلا يالوي وين محاك بضلك ينوي مقالا لنو نبضهم باي حوي انتلي ريه مدفع دبضا وقفتين واي تشان السايد كسنا ين دادك إلا وعيدا كي لوتو بري ينو دادك يدالك الدفاعو حوي الشعب كودي كوامر هنا اللايان ay ma amardeen ha hadduu nafleeyay muxuu jeeg waayay hotel xandi maxamed ka waa kiraawan soo dagaalmo bargiya jawdaan u galnay maxaan ku dhacayay anaga oo geen saaran ayaanu aragnay gaari bye bye haway waliba aanu aad baan u aqaanaa bye bye yada haway markii baan aniga araray baradka war barada in ka hadaan inanta in abtiday u taaniyadeey She was very, very, very strong, all of African ladies and women. All. She was strong, Ilhan Umar, way, with the power of Wintai. Hawenka Africa. Because the Rome 4, she coming back in Senator in United States Parliamentary. White House koob caay qabandida idin qaybiya ila mareekan ma aragtaan dad baay qabandi idin qaybiyeen jasba waxa way idin timaade iyada soo amartaba dadka idin caawiya ilaahay ba soo amarta dadka idin caawiyo taawrdo dadkii meelaha tumaay baana u geeybo waxaan la loobar saxiixda idin ku soo yibiyay shan talee loobar oo musabbixii wato ilaahay bullet proof ba ku jira sahay hada leedinku soo yibi waxba haysatiin anaga dalkaan qoon caaqab maxaa qabtay yaa oo kooma dalka qabtay waa arshal imiyad maxamed ka inuu ninkii hotel xanta kaga kabiis kaga soo caay isugu imanno aadan warmiyeenna isugu iman oo aadan ninkii ahayn
وريه إمكن ميلهان عمر بالين كاية واحد لبانت شرف له حسنات له حسنات له إلهان وحلنا إنا بتدت كان سوء عاوي بقى كان طبّي دوس يعني أراه يوح كلاين داب بيتش دالي الله يديني إنا بيحيقن طعر برق داب في لابكو يالي war chom bay dambay la murmaysa ilaahan chom bay tan yabe la murmaysa ayo ay saastan iyo maxaliya kinder trambi ma baalki trambi bay saastan yadi qanaba idinka idina idin ma taqaana idina idin ma baahna sawi idinkii ba laam chowa ku dhaw arartan la waxa say ilaahan sulanti ay taa bartiiray. We will see you nagas foot, nagas election. Nagas election ki waa tanu xilwaan aad been qotay maxaad sanays Soomaaliland oo 27 sanadood jirtay oo ay 14 sanadood madaxweyne ka ahaydeen SNMI ba gorgor jabay ba badbaadin kar weeydan gorgor jabay ba badbaadin kar weeydan iska daa wax ka shimbir jabtay ba badbaadin kar weeydeen waxa way mar kartoon ku duubteen mar jawaan una kaga xidhan oo ilaa ku dhimatay shimbir wulina waa hadlaysan dhar qasa leedi waruur doon naga dhunta naaladii naalada kala la dhal ha wariya 32 year ba dawladda haydeen oo shimbir jabtay ba xanaanada xoolo ay daawi ay badbaadin kar way fitinaariyo ma jirto jabuuti ba loo qaadaa leedo jidkay ku sii dhimatay shimbirti shimbir jabuuta loo qaadaa waliba waxa ay iga daran magac xumadeeda wasiirkii ba soo taagay xanaanada xoolaha oo hadlay wuxuu yidhi waanu telegraynay inaanu shimbirta badbaadino marka kartoon baanu ku xidhnay halkan lugta kartoon baanu kaga xidhnay halkan futada jawaan baanu ka gelinay shimbirta waxa way suuxisadii binaadanka lagu muday ha iraabkii binaadanka shimbirta lagu muday waxa lagu muday suuxisadii dadka marka operationka lagu sameeyay lagu muday jiray baa lagu muday shimbir ma isku quality ba ma isku wadna ma isqaabili kartaa qofka binaadanka ah irbadii inuu tii wadna tii suuxunaysay qofka binaadanka ah in shimbir lagu mida ma aqli galba ma dhaqtarba nin iska qeylay in baa shimbirtu way kaaraysaa la suuxiyo then ketamin baa lagu muday suuxisadii dadka marka operationka lagu sameynayo baa lagu muday then laba iyo soddon sanadood dal jiray baa shimbir jabtay badbaadin kari waaye SNMT shimbirta badbaadin kari weyday baa maanta weli qodbaday inay soo musharaxiin baan bal hadayaabka ka nahaysta eegan inamay bal dadku inay naga xishoodaan oo naga tagaan baa wanaagsan hadday naga tagi waayeen waynaanu iska celinaa marka waxba nooguma maqan maxay maanta iyo maalintii la doortay waxay ku warwareegayaan laami baan u dhisnay dekadayadii intaa iibsateen baa saan dadka iska jadeeyaan xafiisada la idinku soo daadan lacagta aad ka dayada ku qaadateen baa waxa weeye daamir meel noogu marmarisay malaabi baan waayay idinku noorisay mise cashuur aan leenahay baa waxnoo war idinka caruuraha hurda dhulkooda cunaayo buubay Soomaaliland as a veil way fashilantay sawi Soomaaliland way fashilantay as a veil kadib markii ay shimbir jabtay badbaadin kari weyday Soomaaliland kaanka aynu ka cabanay Maxamed Siyaad Barakoow 20 sanadood buu dhisnaa 27 sanadood baynu dhisnaa kaanka aynu ka cabanay Maxamed Siyaad Barre 20 sanadood buu dhistaa ayuu dhisnaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa 21 year bay dhisnay waxay lahayd miigag waxay lahayd tawangi waxay lahayd safaarado waxay lahayd sharaf waxay lahayd sumcad 27 sanadood baynu dhisnaa dowlad baynu shimbir jabtay baynu badbaadin kari weynay shimbir baa dowladdeenu SNM shimbir jabtay bay badbaadin kari weyday waa wasaaraddeeda xanaanada xooluhu ordo discovery ka soo baaray inta loo tago la wareystay shimbirtu siday u dhimatay waxa ay shimbirtu way kaartay ka wasaarad ahaan waan ka hawlgalay shimbirta in la hagaajiyo marka kartoonna waa lagu yara duubay halkan dabadeedna shimbirta jawaan baa laga geliyay madaxnin baa hayay shimbirta suuxisa lagu muday shimbirtu markii hore way iska soo jeeday laakiin nin qeyrayaba waxa ay shimbirta soo qaaday ha shimbirtii shimbirtii markaan u taagweynay xanuunkeedii waa qaadnay diyaarad baan saaray iyadoo kartoon ku duuduuban baan shimbirta qaadnay jabuuti intaanay gaarin nasiib darro maanaan ku guuleysan shimbirta way dhimatay
شمبردي ما تبى بتبالين كرويدي 31 year يا كونستراكشر كاغي بلدن كاغي اد ودي they can't save only one fucking bread شمبر بن بتبالين كا marka yaad masuuliyadaad aad qaadaysaa waa tii war nooga fariista laamiyada hooyadin istaba galka iyo dhaantada ka wasi ka fariista laamiyada oo dadkayga ka hortaga oo naga dhunta dhunta dambiilayaal iyo waa dambiilayaal wey sawey haway waxaan halkan uga taaniyeeyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga taaniyeeyaynaa in abtiday xildhibaan ilahaan umar oo runtii ku guuleysatay markii afraad inay senator noqoto oo kursiga senatornimada ku timi rabitaanka shacabka oo aan cidna qori ku qaban oo ah waxa weeye qof xilkas oo tacliin leh kumanaan professor oo isaga qaba ku nool Mareykanka wallahi inaanay hanay minishibyo ku noqdaan inaanay lahayn minishibyo hanay ku noqdaan wallahi malaha jaamacadaha ugu waaweyn bay wax ka dhigaan hanay minishibyo ku noqdaan malaha waayo ilaahay muusin kartideed iyo understandingkeed muusin musabbiixina markuu ogaaday inuu mudaxweynadkiisa dhamaaday buu inta Axmed Aabi u tagay yiri dalkan kaale qaado oo ilaali war la cidna ku ilaalinayso cidna kugu ilaalinayso dalka waxa weey sii fadhida naasnimo ku fadhida dalkayagana cidna laga yibin maayo cidna laga kareyn maayo haddii nala aqoonsanayna annagood wax ayaga haysanaa nala aqoonsado haddaan nala aqoonsanayna wax ayagana haysanaa waxa isla marinaysan oranna waa been waxba kama jiraan sawi waxba kama jiraan sawi sawi wallahi wallahi warota maanta dadka isaaqe hartigu dhalay maanta guulba u soo hoyatay ilaahay bay mahadiisa tahay inay inaabtiday maanta senatorka white house-ka tahay oo aan ahayn in white house-ka cid u joogto oo warqadan inaabtiday u qortay adar tur waxa way u soo kicin karto laba miig baabay ku soo kicin kartaa meesha gibigeedba Soomaaliland tani waxaan magaca walaal inaan oran inaabti labadan oday u soo dir hal battalion oo qabqabta kalaabta kalaabta rush waa way naga badbateen be arya balad ka waran inanka ahayn inaabtidii waa rooda rooda wey inaabtidii oo isaaqa kala gurto taa qaar baa martiya anigana inaabtidii weylahaan cumar wey oo idinka arkaya John Biden bay saastaan iyo Tony Blair saasaan u kala fiican la isma martiyo maxamed kaan inaabtidii waa rooda maxay rooday tidi dadka martida noo ah eber jaalo ee Hargeysa jooga waa inay ka baxaan goobaan dhiganaya istab inaga inaka aan inaabtidii inaga istab inoo dhigatay waa inagu tii martiba ku tiin Hargeysa aniga inaabtidii ina Afrika ay caawinaysa we don't have a fucking same clients same dhigin manihin sawi inaka aan inaabtidii waa rooda waxa weeye dab dhuustay oo aan seexan oo hebar jaalada tii waa laga saaraya Hargeysa aniga inaabtidayna she have a fucking strong she can help all Africa inay idin caawiso baa idin la soo gaadhay imka iyo qamandi bay aniga inaabtidii awooday imka way hadda qorto dikreeto bay idin ku caawinayo naaladii roodi wax la idin ku keenay wallahi inay diyaaradeen in dalbi samada roodi idin ka soo qabta iyo hadhuud war waxay wax way soo taagantiin une baalkayga lagu soo wada ordayaa ay soo qabo naalad baadiga hooyadaaba ku taaliya wixii ku soo qabtaba yaa ha soo qabsanin daaqadayde oo weelkayga ka hor qaad futada xaar kale makhnuud iyo makhnuud ku dhaqay sawi ha soo qabsanin aniga adoo kale ima yimaada halka waxaa doonto soo qab waraaniga reer abtigay waa harti saad leedahay waa daarood aniga reer abtigay waxay saaq qodhan cadaawad daarood bay iskaga jirta waan meel u socon daarood baan arkay daarood baan gaadaya daarood baan cunaya daarood baa halka nagu haysta daarood baa soo shiray daarood baa sii shiray daarood baa qaylaya nin daarood baa telefoonka hadlay nin daarood baa geed fuulay war waxaan xaligan idinku jiray ilaahay ha idinka saaro dadku way islaayaan waana la heshiiya Yurub oo dhan baa kow iska dhigtay isagun war baa la isku qaaday maad soo aragtid Faransiis iyo Belgium inta khalqi ku dhimatay
والجيش هلا عجبي بمن تودلي ضيور غوردن بس بره هو وضلت هني دا دمبيلة يالبا وحاسو إحنا ذي نقول أبو رعية وده دمبيلة يالو الدنيا يعني ده كي يضلك بابيا وأنا نوم مقنين وأنا ما كقاس سكود ينو كنا وحي وضان بيتوب بين ودل كنا سينين عدل كنا يتوب سين هبريون سنعيب بعد ودل لوس هنا يا ودل كنا يتوب يا لوس هنا يا لوس هنا يا هبريون سنعيب هبريون سنعيب بعد ودل كنا يتوب يا لوس هنا يا إني كهني أنا بيعي هبريون سنعيب بعد ودل كيا إنه لاين لاين نقول بيري وبحنا يا أنا وسينا يا ماي هاي وردارات كني واحد وار وايد نور جاي إثيوبيا يمكن واحد وسينا يا بدي إني ودل كنا واحد وسينا يعني كهني أنا بيعي وهبريون سنعيب يضد الساق نعيب كود ينحل جوده كتلة واحد مغلي تري أنا يربان عايو حليدي أفريا برجي أفريا فرتن كنين للدليل برعو كدليل دولة دي إنكي معنك جهاو دليل برعو كدليل برجي وأفريا فرتن كنين دليل أنا سياط بره برعو كدليل أيوة حليدي نن رجي للدليل كشري نن وضلايو نكها سنان حول الله وهاي بقى إنن كيس ما دوني إنن حلكم كشيء بحر إنن كيس بقى وحب لعبة تمشو لا به وارد انتهوا متشو إذا حولك قبل ما يسو حليدي مركز أكتب فنانين بوستايو حس يا كتار يا قاد يا بلو يا شرادي بوجو تيو مر بقول بحنا يا مر بخار بوي بني يا مر تذكر يا رب أنا وحمام قريان وطاطا عدا مد بحصا وقول ورياري كني وأبيه كر رئيست نكر أبيه بكر رئيست بقى إنك إنك هني أنا بيه وأصحاب تذكر رئيست يا لوي محمد علي مصبداري مقبتي رجي لها ديب قري رجي با لنتي واي كرستي ها مركا وين ينقو عياران خمار وما لنا هبر يونسي اسم اسكو دران ما لنا هبر يونسي هبر شعلا الله اسكو درو ما لنا دول بانتي ساق الله اسكو درو مركا اللوت هاقو هنا اللي هدالك بيتو بيانو سينينا وضد وحا انقا قبطاين الله نهايوي هدا هبر يونسي نعي با بدا اللو بحي ها لا سحانوت حال غلطك على ما يالقرب ina tiraahdo la saanood waa dhul Soomaaliland iyo ina dadkeeda madfac la dhacdaa sidee bay isu qaban kartaa nin aad leedahay dhulkaan wada leena sidee baad madfac ula dhici kartaa ag afkiina maalin walba waxa soo taan la saanood waa dhul Soomaaliland ka tanaasulmayn marka dhulka Soomaaliland ka tanaasulmayn dadkan ma kordiba meel buufinaya marka dadka meel la Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dhulka ina la leeyahay aleedii dhul bay ina la leeyahay meel la Soomaaliya la buufinaya yaani idinka idin diidan inay iska gataga هذا دتك يفهم وياهن لا ما خصبه دتك لو يفهم يان بالدنيا بقى فلو بقى بفهمه والله ورني أنا أبوت جاي ورني وعربت المحاشر دي أبتي المحاشر دي أبتي لقى حاكي قرو الله مجابتي أنا ورني لكن هنا كائن وادو من ورني كرت حنيا أذكر شوكتنا ملي هذا واحد إنك في وتل حد كبير سكع صعران وين السياط بران الله دعى الله ماي مريان قلي مريان alaal ugu soo qaaday sidi waxa weey rabrabta rabrab baa lagu sii markan maray tagtay labada kabood baa ku guuyay ragii dagaalamay wala yaqaan amerika dagaalamay waynu isnaqaanay inaku inaku waynu isnaqaanay maanta maanta self you know me waynu isnaqaanay anigu habar shaqada dhaq dhaqlay sameeyay kisimi ha dad baa heer Soomaaliland weey dulbaanta iyo walaalaynaya koob laga dhigaya dulbaanta waa heer Soomaaliland iyadu baanta waa la leenay khasab baa lagu leenay waa la leenay isma qabanays they can't ma samayn karo isma qabanays baantaan la leenay miyaanay faraton iyo ku jirin faraton iyo miyaanay ku jirin iyo niman kale indhay dhubaanta la leenay miyaanay ku jirin aan ku haybahay iyagu maxay maciirtu soo kare September dadka muwaadiniinta yar dhubaanta la leen kare wax ku samayn kara wax ka qaad kara idana ma leen karto waa binaadin ilaahay baa abuurtay ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeya ha ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya qofna qof ma dil karo mana nooleyn karo waxaan rabitaanka ilaahay asaa jilka ahayn aanu yeelin naxligan iyo colaad musabbixii dalka Itoobiya wuxuu ugu wareejiyay intay habaryoon isfuul lahayd dalka Itoobiya ha qaadato habar uu isna waa nimar reer shaqsa ah oo nala dhashay waxa la yiri waagi nimanka SSDF waagi ay kaceen inasiyaad bare ku kaceen ay arkeen inuu dhibaato ku yahay dalka iyo dadka waagi nimanka SSDF ku kaceen ayaa waxa la yiri nin dhintay oo Michael Maryamal oo oran jiray ba Tanzania iyo maqaano Uganda meel ay hayd
بوكاها السفير قلوه ما ترتين مركا آقاقا سيوقح النمكي متعلمين تها سياد برا ورقات صوق ريو وحولي مايكل مريمو ما ترتين مسين كرتيد باسبور صومالي مايكل مريم وحولا يعب بات صوماليا باسبور صومالي مسين كرتيد مو دقي سن مايكل مريم يددكي ما ترتين كسوق حي سياد برا باسبور ضبادة وقرطي ناك سكرتير كيس آبا بساستو تجي باسبور دي جيب قدو ما ترتين بكوضة تحد سياد برا هدنا ورقات كرو صوق ريولي مايكل مريم مو شغاله وان كاتشو تشيني هذا القفطن بو باص مانشرتينا باصبور صومالي سيسو مايكل مريم الله ونحر استوعوا عنين قال بوها قولوا ضيضا ملعاق باكلو دي نانا برش على ابو ده مايكل مريم الله ونحر استوعوا ضمعين السياد بره قرمين دي مدوي كاش كتير ورغد بو صوق ري محمد سياد بره وحو كولي مدى حويني وحاد صوق عديسا يصدر تا مانشرتينا نانو صومالي هاي يصدر سيرتفكيت كا يصدر حدونين ورقدا قاطو قرمد مدو لا تقول اشكتيين سياد برول يا ددكي سوماليات بابو سومالنمدودي خطر جلينيا منك هل قبطو و فهميو مركو يرو ورقدا اي سوقر عدين تابو و هو قري مايكل مريم شقدي بانكيري و هما شقي هيد بوكول نيتشاسي ما داشلا نودري سومالي بانو تشي باسبور حسين كا حمبليو وري حمبليو الهان عمر سوقرا نيو انا ابتدي اسوق راح امبليوني ما انت لايفتي دي غارسيا وشر غري انا ابتدي وانا نيكي غو ري ساق يا هرتي دلي كو ديرسدي ان انا ابتدي كو سو نوقتو اقلكا بارلمانكا مر لبااد مر افراد كو سو نوقتو شوي اي غارسيا وري انا ابتدي اي غارسيا وشر غري ورددكا ودون دولولو غارسيا طاعنمدايد iyo kalgacalkaan inabtida u hayo waan uga hambalyeynayo inay markii afraad ku guuleysatay aqalka baarlamaanka waxaanu guuri inakaa waan in ilhaan umar baarlamaanka laga saara maxaan ku dhaalayay waan in baasaboorka laga qaada waan in maxaan ku dhaalayay lama saagruya bal hadeeg asqo waan in asqaysan nin iska asqoodi miya waligaa aragtay oo asqaysan ma arkay isaga bla sharciyo aan baasaboor balahay markii si kulay ilaahan umar waan baasaboorka laga qaada mi waaleen ku yaani isaga aan baasaboor lahayn ba maxamed kaan isaga aan sharci balahay markaas uu intu umadisi soo hortaago warqad yar soo qaatay mabdacada looga soo saaray ayuu wuxuu kulay maxaan ku dhaalayay weyn ilaahan umar baarlamaanka laga saara maxaan ku dhaalayay waa in ilhaan umar baasaboorka laga qaada maxaan ku dhaalayay waa in ilhaan umar maxkamad la soo taaga xumuud yaa marka ilhaan umar ma yiro way joogtaa wareega kaalay war ilhaan umar ma xumuud inay yiro way joogto miyu waalay in kan maxkamad what are you talking about maxaad ka hadlaysa toliga maanta inuu yahay wax weyn halkan waxaan rabaa inaan inabtiday waru share gareey inaan inabtiday ilhaan umar halkan uga hambalyeeyo congratulations ilhaan umar aan ilaahdo inabti guuleysto waa ku dhinac taaganahay inabti ki ku nabcaay ki ku jeclaab waxa weeye adaa maanta xilibaankooda inabti maanta adaa Soomaaliland matala inabti maanta adaa Puntland matala inabti maanta adiga ayaa Xasan Sheekh matala adaa waxa weeye mas'uuliyadu ku saaran tahay in dadka Soomaaliyeed jadwal cusub iyo kalandar cusub loo furo dadka reer Soomaaliland waxa weeye wixii cabashooyina ay tabanayaan la dhageysto oo aad waxa weeye xal ka raadiso dadka Soomaaliyeed in aan dhibaato ka dhicin oo aad ka hawl gasho sida aan maxaabiisaha dadka waxa weeye macsuubka ah waxa weeye xabsiyada ku xiran sidii aan u kala wareejin lahayn inuu walaabo deegaankiisa arurtiisa uu aadi laha khasaarahii hore dhacayna waxa weeye aan xal uga gaari lahayn in abtaaday taas ku saaran tahay kuwa marfuuc alqalamka ah ee wali siyaad barro u muuqdo lala tashan maayo dalkan siyaad barro waa ka dhintay aidid waa ka dhintay cali mahdi waa ka dhintay gaani waa ka dhintay dadkii Soomaaliya laga sheekeyn jiray way dhamaadeen anagu we are fucking new generation baynahay dad cusub baynahay dadka cusub waxay u baahan yihiin sida ay u noolaan lahaayeen
نرشي إلهي وقضى يقاي أو قفى إلي سنة هاي هذه عبادتها إيه هذه عملتها بل بدأ بدنا نرشي إنه قفى إلي سنة لأنه فاكن ريسن إنه يددك الصوماريات نرشي إلهي وقضى يقاي كفى إلي سنة وهيانو يقال الله يسخل الله وهيو يسخل الله وهي وايباني سقعتان ومشكلة يسخل هذا تاس خطر بين وقت وهي سوسان بتقليد الديد يوهر كاو صبح هاي سوسان بتقليد الديد يو ما أنت يورون إنه بتقليه وما بحنيه، بنان كوس صباح يو كمين فاكن أوتسايد، هالك بنان كوس صباح، هاي نقول، ولا السمال لا، إنه السياد بروح وشري، لبا يو كوبي لبا تنسن، أيو إنه السياد بره دلك هايستي، سومالي، كوبي لبا تنسن أنا محمد السياد بره سومالي هايستي، سومال لا لبا يصدون صنادوت بحراي، شنبر تبتي، بيبد بعدين كرويدي سومال شنبر، لبا يصدون صنادوت نما حبناني بين هايسن. ayn kaga duwanahay Soomaaliya ayu astaan gaar ah ku leenu dalku nahay waynu lacag ku sameysanay waynu economic institution ku leenahay waynu madaxweynayaal iyo election ku leenahay 32 year last 32 year waxaynu badbaadin kar weynay shimbir jabtay baynu badbaadin kar weynay waxaynu u tiri wasaaradda caafimaadka gorgorka waanu u dadaalay in la badbaadiyo marka adigu kartoon baanu ku doobnay markii hore gorgorka markii dambana fudadaan jawaan ka gelinay unaha la yara qabtay gorgorka haweey waxaanu damacnay inuu unan kaarin marka irbad baan ku yara midnay ka tarin bin sinjiya wa irbad ibn aadanka marka la qalay lagu mudjiray baahay waan lagu muday waxaanu inuu leenahay dawlad baynu waa isla saxna dadan dad taalim balahay inuu waxaan baa ka shaqeynayaan baa aan aqoon maxay bulsho u qaban karaan ayay sabab bulsho loo badbaadin karaa sidee bay bulshadu u badbaadin karaan basaal Soomaaliland waxa ay dhisnayd 2-3 sanado Soomaaliyana ninkii ina siyaad baray wuxuu haystay 22 sano 22kii sanay Maxamed Siyaad baray Soomaaliya haystay waxaanu lahayn Somali Airline waxaanu lahayn wax kasto dunidu horumartay ay leedahay baan lahayn 2-3 sanadood oo aynu nari Soomaaliya kuma jiro gaar baan anaga lacag samaysano anaga dawlad oo anaga calan oo anaga dastuur leh gorgor jabay baynu badbaadin kar weyn gorgor jabay baynu badbaadin kar weyn oo isku wadanay kulligeen gorgor ka qaba miyuu tahay arayaan hadda ogeer sigaar ka tag gorgorka ku afuf hadda wali kamar gorgor ka yar xidhi gorgor kartoon gal gorgor jabaan fudud ka gal gorgor ka qabta ha Soomaaliland gorgor qabanaysa badbaadinis gorgor kimi uu dhinta wasiirkii baa loo yeero lagu yiri ka waran xanaanada xoolahay maaya xanaanada xoolahay ka waran gorgorkii maaya xanaanada xoolahay gorgorkii ka war hooyadeed baan maqal u diran taana leedin gorgor bay badbaadinaysa iyadaan hooyadeed waligeed maqal waran horda maqashay iga dabatay naa gorgorkii ka war haye gorgorku niyo markii hore jawaan baan kartoon baan lugta kaga yara xidnay oo jabnaa saa la socotaan ba sida warbixinta dhaqtarku nagu sheegay gorgorka gorgorku uu yara jabnaa marka kartoon baan ku yara xidnay markii dambana dabada aan jawaan ka gelinay gorgorka haway oo maxaa dabada kala doonteen jawaanka gorgorka ya naamiyada xanaanada xulaha haysan ha oo shaqada adiba gorgor bay badbaadin kari weyday marka xoolaha kale yaa ariga kale maxaa u qaban kartaa ee waraabo maalmo walba halkan ku cunayo ya arigan iyo maqashan maalin walba dawad uu kow ka siisay waraabu maxaad u qaban kartaa ya maya gorgorka sida reportka nalagu siiyay tiim baan ku saaray adag gorgorka waan habeynaynay gorgorka markii hore habeey kartoon baan lugta kaga duubnay marka aad buu u kaariyay dabadan jawaan ka gelinay markii labaad waxa weeye irbad soo xisaab aan ku midnay si kartoon uga yara goo kaarku oo irbadaad ku midday soo xisaday matii dadka dadka marka la qalay irbadeedii baad ku mudeen xayawaan miyaan suuxiso xayawaan jirin waraare warkaalaya horta suuxiso xayawaan miyaanay jirin ma suuxiso dadunba macabisada lagu mudeya ya 2-3 sanadood ha 2-3 sanadood dee haafi indha midnaysa Soomaaliland 2-3 sanadood ba Soomaaliland indha badhanaysiya madax banaani haysataa waay
labay sadon kii sanadoodi siyaad bar 22 sanadood buu Soomaaliya haystay duulimaadada Afrika first classkan ku ahay military Afrika first classkan ku ahay dhaqaalaha Afrika first classkan ku ahay 22 sanadood baynu ri cidna kuma shuruuc ka nihin halkan aanu fadhiinayo gorgor jabeen badbaadin karo weyn oo diyaarad ku sidhex dhintay gorgor jabay baynu badbaadin karo weynayo waxa laga wareystay xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa laga wareystay sababta uu gorgorku u dhintay ha walaal gorgorka markii hore waan soo yara qaadmayo haye walaal markaa gorgorka kartoon baa lugta laga duubayo waxa weey lug baasa la socotaan warbixinta aan ku helay lug buu markii hore gorgorku ka jabayo haye maxaa jabay gorgorka ma garanayna ma la geedka iyo bahal baa isu qabtayo haye marka gorgorka walaal dabada joodari baan ku gelinay jawaano haye maxaa jawaan kala doontaan dabadiisa gorgorka ha yaani si loogu yara adkayo meesha kartoonku ku jireeyo haye marka neefta qabatay oo markii dambana nin dhaqtar oo qayliya baa yiri inuu suuxinaba intuu kaarayo hala suuxiyo gorgorko haye marka markii dambana waanu aragnay inaan veterinaryada experience ahayn shimbiraha daweeyo haye madalkeena 23 sano oo jiray ha oo dowladana shimbirti Soomaaliland ma badbaadin karo weyn shimbir haye oo saa marka dadka mas'uuliyadooda u qaaday hadaaydin shimbir badbaadin karo weyn basharka mas'uuliyadaysi saa u qaaday soo inaan la isweydiyo dadku aqal ugu shaqeeyaa ma dadka iyagana aqal ugu shaqeeyaa ma xagaa reer miyiga marba baabuurta ugu soo fuushay madmadow rinjiga iskiina isaga marsatay aa ugu wareegaysa dadkii dalkii leedeen dibi wareega silaayo madaxweyn waa ilaa la asqoray buu tagi jiray isagoon staff wadin rabitaanka shacabkiisa ku tagi jiray dadkiisa oo soo dhaweyn jiray wax weyn dabac arar joorin jiray soo dhawow wadago waayo nin ummadda wuxuu qabanayo buu ahaa nin sidiina wax weyn jaahil oo mujrima ma ahayn oo wax weyn qori uu hoonka kaga dhigay ma ahayn musubix wada Soomaaliland keeriyay silaayo oo marba bamba meel kaga soo tuuray marba duuxa ugu soo shiray maxaad markaa qabatay adigu asaashinku u baahnaa in lagu weydiiyo maxaad markaa adigu qabatay ninkii markuu ku arkay inaan aqaliga agani meel loo socon wax xusniinta shacabka isku dhiman lahaa iskaga tagbe adigu maxaad qabatay ha taarood awiiri baa lan jiray annagaa lan jiray taarood taarood waligood baan ku adkay taarood dabaynu si doona dirri dirri maxay ku dambaysay xagaad maris ciidankii iyo dadkii iyo dalkii lagu dhiibay mee war ma idinkaa intaa dhulbaanta la laysaan oo kow ka dhigtaan odhan kara dalkan qaadanana xukuman yaa dadka miyaan ilaahay abuurin war ilaahay baa waxna dil waxna nooleeya waxay saafgarad iyo wada hadal waxa uu saafgarad iyo wada hadal lagu waayay cidina kuma dooni karto maroor iyo qabqab iyo dagaal cidina kuma qaadi karto ha maanta waa taa ilhaan umar ha maxamed kaahid maanta waxaan u sheegay aniga waa taa in abtiday ilhaan umar aqalka baarlamaanka Mareykanka ay fadhida aniga in abtiday adigana in abtidaa waa roodo isaaq ay u kala abtirisaa taa qaar baa marti ku ahargeysa ha aniga in abtiday waa taa John Biden bay imka haday doonto telefoon u diraysaa oranaysaa Brito 12-ka waa in laga helaa xafiiska haddii kale waxaa lagu qaadayaa impeachment John Biden oo carraya ugu imanaya Brito xafiiska adigana maxamed kaahin oo in abtidaa waa roodo isaaqay u kala haybtirisaa oo tiraahda qaar baa marti ku ah hargeysa adaana waxa weeye dabada ku haya marka meenu isu dhuun isma dhuun arad way istilaa dilku u dhaca dunku waa la istilaa way islaynayna waxa weeye bashar bay nuuna bashar baynu u nahay inaynu islayno laakiin waxa weeye hirtaan iyo wax sii jiitama inayna galaan milgaha gobta muxuu caynaba u qabtay musubix caruurta caynaba u qaado caruurta reer laascaanood ku faylgareeyo waxa weeye labadoodaba isku dilay ha masaga macruur baa kaga dhimatay ina bixi macruur baa kaga dhimatay caruurtii reer caynaba iyo ku reer qorlugudii ku reer boodle ku reer laascaanood ma isku dira oo wax dhintay iyo wax hadda isugu jiro wax laala waxa isku haystaan aan loo oo isgaadayo kuwa inuu walaa waa naga talada taagan hebelo talada arsoo dhaaf
كودابا صودي عن نين حبت الخيل هين عرضه بالعرض عارك حي ميل جيل هو تقال كفرنا خير نور بان ويرك ويلا هي بوك إسكت على سمرون كلا ها عروتي سين يا كيهور صلا نقلا إننا جن عروريني فرما على وش بوالا لا يكوب على قدي ها إلهان عمره حلاه نهاي إن عبتي قولي شو تاريخ ذاك قريضان تا نقو حاوطاكا نقو